السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا تاريخ بتاعي استقال كي بيش صدحات ولا بد يكون يستقال يتمنك وحن هاركم كسو دوين الناس كريم نور عبد الله وأهم الكيري هيدا لاستمد اللفتة ما ملك السوبالي لان إنو حد كسي بحيوان دوري دي كتير وحا عضينا يسا يساقو أهم الكيري اللفتة أيو ما أنتوا حيولتوغا تارس كيغي ولا كسر دويي حفلة دن مانتا إساق عنو قبرني فريي نور عبد الله وحان هاي قندر أسليه لي سمادة لفتا آي كاراركا سمالان آي دي كارد وي هاي أقون سيجيسا runtii xukuumadii dawladda gacantii ku qabareysa shaqada amaadeega anigu aan qaranka u hayay waxay noqotay in uu dawladda la sheegay ay noqotay muwaadin qeyrka ah nin dhalinyaro ah oo ay hay'ad wadaagaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi runtii markii arintaas aanu soo xaqiiqsanay cadeymahoodii iyo dokumentiskoodii wixii ba aanu soo helnay kala hadalnay wasiirka wasaaradda gaadiidka runtiina uu si bareer ah uga bareeray waxay noqotay inaannu ma taqaana arinta aanu warbaahinta Soomaaliland gudaheeda aan ka sheego horaan uga sheeciyaan u sheegay tabasho iyo cabasho uu gudbiyay madaxweynaha maamulka uu ka garaabi waayay ka bacdina balanqaadka aanu warbaahinta hore uga sheegay inaan ma taqaana tabashada iyo cabashada beeshayda ama deegaankayga iyo jabhada caarhe tabashada faraha badan leh iyo cadaalad darrada ay dalka uga talaabeen in ka garaabi doono runtii waan ka garaabayaa waana ka tigi waana ka baxay maanta jeneraalku waa kan uu soo dhaweeyay garabkiisan taaganahay garabkii uu taaganyahay waxaan warbaahinta aan halkan ka sheegayaa inaanay wadankaas ay tahay reer reer maamulaya maamulkaas dhan inuu yahay reer reer maamulaya taasina anagu yeeli mayno aqbalina mayno waanu ka dhidhiidheynaa waanu ka talownay waanu ka tagnay haddii ay ka tig weydo beesha anigu aan kasoo jeedo deegaankan kasoo jeedo naanays baa uga baxday xilliga ololaha doorashada oo waxaa lagu naanaysaa ama naanays soo baxday ka raacday jeegan raacba leeda beesha anigu kasoo jeeda Xaaj Saalax haddii iyadoo ay saa tahay haddana aniga iyo nin kale oo dhalinyaro ah oo isaguna qandaraas la 9 milyan dalka qandaraas 9 milyan dalka keenay nin ajkayga oo aanu isku haybnahay oo aanu maadernahay oo leeyahay Muqtar Bulbul laftigiisu taat mid la mid ah maanta qalabkii iyo kambaniyadii uu dalka keenay uu 9 milyan ku meel geliyay waa bacadiyaal dadka berberiyaalaan saasi leeg baa isagana ay uga dhacday marka runtii waxaan halkaasii ay taas muujinaysaa in deegaanada kale iyo beelaha kale marka anagu aanu saa nalaga yeelay ama qaabkaan nolol dhaqmay in ay mataqaana iyaduna ay ka sii darantaan waxba u oolin marka runtii waxaan halkan ma shaqada ka bilaabayaa waxaan shaqada ugu horeysay ama qandaraas ugu horeeyay waxaan u fulinayaa jabhada dhammaan anigu diiwaan gelinayaa ciidamada jabhada xuquuqul udrinka ah aqoonsiga u sameynaya kabacdina in maamulkan oo aanu mataqaana maamulkaygi ah maamulka Puntland oo kaayagi ah oo aanu wax badan wadaagno inaanu mataqaana adeegii aan halkaa ka qaban jiray ana halkan aan ka qaban doono ayaan mataqaana rajaynaya marka waxaan leeyahay dhalinyarada kale iyo dadka kale iyo intii mataqaana jabhadu waxay maamulka jabhadu wuxuu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo oo tabasho ama cadaalad darro tirsanaya iyo qof kasta oo arkay qaabkay u socdaan maaha adigu kaliya inaad wax tirsato mar marka qaar waxa ku banaan oo waajib ku ah inaad ka dhidido ama aad diido hab u socdaan boobka dhaca cadaalad darrada awood sheegashada shaadka maamulka ama dawladda la soo xidho waxaan ahay ninkii xilliga ololaha ku dhaartay ama dhaarta ku maray dadku qaarayaa banaayeen in Muuse Biixi maamulka madaxweynaha siilay bedeli doono inuu noqdo runtii wax kale ugu maan dhaarinayn waxay muuqatay boobka iyo ku shubashada iyo dhaca inuu sameyn doono talaabooyinka noocaas ay qorshe aragtideeda gaarka ah iyo aqoontooda ay tusisay maantana waxaan ku dhaarinayaa oo aan hubaasan wadkiga u hubaa xukuumadda golahaaga wasiirada iyo xukuumadaada iyo adigu aad hormoodka u tahay inuu dalku gacantaada ku burburayo.